dalku in ay doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto shabaaba dalki haysta iyo xaqay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto dalka doorasho qof iyo cod waa ka dhici karta bas anagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado hawl anaga noo taalo waay doorasho qof iyo cod biri ilaahay ma qadare ee haday dhici weydo cilad aan anaga leenahay waay dalkuna malaha dadka soomaaliyeedna malaha dowladda soomaaliyeed iyo inta hoggaamiyaasheedii mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula ka mas-uuliyaddaas qaadaysa hadii la yiraa aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays kow bes allahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital ssh premier wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega